مناسبات دنيا أيها هيد مد لوجود بالدقية مالنتا قبلها أدون كا أو كوبيغان كوي طبعاً كابيشة تمنعد لبض كلاتين يا أفرتا وصلنا دول باه مالنتا نقلة وحا دون ذا لجحسا مالنتا قبلها مناسبة دنيا أيها وحا كسو قيب قلي قبلها أدو فربذن أرادة بلشة دريت كا مسؤولين كسوعة وزارة دا قويس كي يحق الإنسان كي مرتشرف كلي ugoreyntii waxa munaasabadaasi ka hadashay Aamina Haaji Cilmi oo ah gudoomiyaha hay'adda SWC oo ahayd hay'adda soo qaban qaabisay munaasabadani ayaa ku dheereeyay ahmiyadda ay leedahay in haweenka ay leeyihiin awood isla markaana sare loo qaado waxbarashadooda iyo dhaqaale abuurka awoodooda maanta oo ah 12 bishii Oktoobar 2024 waxa maanta kala loo asteeyay markay maalintu ay tahay 12ka bisha tobnaad 2024 laakiin 12ka bisha tobnaad waxa loo asteeyay inay noqoto maalinkii gabdhaha annaga Soomaali ahaan qol walba marka waxay ku dabaaldegaysaa ama wax ka qabanaysaa culturekeeda waxa ayadu markaas ay haysato oo caqabadu isku mid maahan annaga iyo hindiya isku mid ma noqon karno annaga iyo jaynu isku mid ma noqon karno waa kala gadisnaan karna laakiin dhibaatooyada un ba jirta qolaba meel bay rabtaa in wax looga qabto marka mustaqbalka laga dhiso mahmo yooyinka badan waxay ku soo aruuraan gabar qofki wax baraa adduun buu wax baray hadaan Soomaalinahana waa aragnay dhibku markuu dhacay gabdhihii yararka aha oo maxay shaqooyin dalka ka maqnaa markii dhibaatoodu naga dhacday waa loo baxsaday qaar ka mid ah ururada bulshada rayidka ah oo ka soo qayb galay munaasabadaasi ayaa bogaadiyay hay'adda SWC oo soo qaban qaabisay munaasabadani waxa ayna sheegay in had iyo jeer ay laf dhabar u tahay horumarinta haweenka Soomaaliyeed muhiimadda waxa waaye in gabdhuhu ay yihiin dadka mustaqbalka wax ka bedeli kara waxna ka qaban karo waxaan idinka rabnaa waxa midida loo soo feeyo waxa kala goysa waxa la idiin barbaarinayo oo SS idiin wacday oo Aamina Haaji idin kugu taagan tahay maanta ina san lahayd yaa oo u leedahay shilinkan cuni lahaa gabadh inay cuntaan jecla waxay irtaa taariikhda gabadh ka kasta waxaan rabnaa gabdho dhaho shalay waxa wax la igu baray xaruntaas shalay waxa i bartay hooyo Soomaaliya shalay waxa ii istaagtay qof damiir bini aadanimo wadaniyad leh idinkana inaad beri saas noqotaan waa inaad dadaashaan qalbigaaga waxaad jeceshaad aad xoog ka daasaarto waad gaaraysaa maanta iskoolaadku waa arkaysiin gabdhahaasay ugu badan yihiin laakiin haddana dhibaato kala timid oo Aamina taabatay oo ah markay soo baxaanay shaqadii helayna haddana marka waxyaabahaas inaan taarget gareyno waa midda kale caafimaadka inaan taarget gareyno waa aragtay isku furanka umu raaca marka maxaa in meelahaas haddana aan taarget gareyno waa maanta soo bandhigno waan ku mahadsan yihiin SSWC sababtoo ah waxay noo sameeyeen halku dhagyadaasaan caalamka tusaynaa ugu dambeyntii waxaa soo xirtay barnaamijkaasi ama munaasabadaasi Maryan Axmed Hiloolo oo ah madaxa dadka baahiyada gaarka qaba ee wasaaradda qoyska iyo xuquuqul insaanka oo sheegtay in wasaaraddu ay garab iyo gaashaan ay u tahay horumarinta haweenka iyo caruurta waxaa muuqato gabdho yaryar oo maaragta aad u yaryar oo maanta oo maalin weyn oo caalami ah gabdho Soomaaliyeed aan qiyaasayo in Soomaali weyn in maanta xaruntaan programka ka dhacay runtii ah program aad u weyn oo la jaanqaadaya dunida ka warama gabdhaha yaryar ee adduunka oo maanta loo dabaaldegay idinkoo Afrika joogtiin oo Soomaaliya joogtiin maanta aad qayb ka tihiin waa farxad gooni maahno saameyn ma idinku laho marka sida aan wada qaadanay hay'adda iyo tiimka la shaqeeya ururada bulshada ah iyo dowladda dhexeba waxaan leenahay gabar kasta oo Soomaaliyeed ku noolow barwaaqo ku noolow maaragtay bii'a qurux badan hay'adda SWC ayaa ah hay'ad u taagan amaba horumarisa haweenka iyo caruurta isla markaana u dooda xuquuqda haweenka.